wuxuu yaqaanay farsamo kasta iyo taba kasta iyo xeelado kasta oo dadka nabad dhexdooda looga dhaliyo laisuguna soo dhoweeyo wuxuu ahaa qof u dhashay daacadnimo iyo hawlkarnimo wuxuu yaqaanay luqad kastooo lagula hadlo madaxweynayaasha wuxuu yaqaanay luqad kastooo lagula hadlo xisbiyada mucaaradkah assalaamu calaykum walla dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee aanu ku soo gebagabaynayno tartankii aanu magac darnay xaaji cabdikariin xuseen

xusuus weyn bai igu leeyahay garoommo kale waan ku ciyaari jiray laakiin garoonkana wuxuu ahaa garoonkan yaraantayda aad koogu ciyaari jiray waxaanu naqaanay markaanu ciyaari jirnay stanbul stadm taasoo macneheedu ahaa in wakhtigaa aanau kubadda ciyaari jirnay xulkii kubadda cagta ee turkiga ee ciyaari jiray garoonkooda istanbul aanlasaga celin jirin annagana koox kastoo halkan noogu timaada hadday barbara naga hesho ayay burasid intaa waxay dheer waxaan aad u dhiirigalinaa inamadankubadda ciyaara oon fariin halkanuga diraya intan dambe kubada cagta waxaad moodaa inuu dagaala ka dhacaan laakiin kubadda cagta waxaa laga faa'iidaa isdhexgal jimicsi jireed iyo walaaltinimo markaimika waxaan doonynaa inanu tartamo badan qabano dhalinyarta ku heshiisiinno labada isku xaafadaba lagayaabkoox inay ku kala tagaan taa aad baynu isaga ilaalinanaa waxa kaloo aan doonayaa inaan halkan ka dhiirigeliyo maadaamaan maliahay waxbarashada waalid ayaa ilmihiisa kulahaa dugsiga tag oo waxbarashada ku dadaal oo aad ugu dadaal oo dhibco wanaagsan hel waxaad heli doontaa shaqo mushaharkeedu aad u sarreeyo oo dammaanad buuxda leh intaas haddaa halkaa kaga baxo waxaan u gelayaa inaan kelmad ka yidhaahdo alaahiha w naxariistee xaaji cabdi kariin xuseen yuusuf oo dadku ay u garanog yihiin xaaji cabdi waraabe oo aynu tartankan ku xusayno xaaji cabdi hal khudbad ama hal kelmad halkan laguma soo koobi karo waxaynu odhanaynaa khudbado badan buu u baahan yahay xaaji cabdi wuxuu ahaa ilaahay ha u naxariistee astaantii nabadda ee qarankan jamhuuriyadda somalilan isla markaa afrika isla markaa ummadda muslimiinta ah isla markaa caalamka oo dhan wuxuu ahaa qof u baahanuun xitaa hadday qofka kale luqad yihiin in loo turjumo suu nabad dhexdooda oga dhaliyo wuxuu yaqaanay farsamo kasta iyo taba kasta iyo xeelado kasta oo dadka nabad dhexdooda looga dhaliyo laysuguna soo dhoweeyo wuxuu ahaa qof u dhashay daacadnimo iyo hawlkarnimo wuxuu yaqaanay luqad kastooo lagula hadlo madaxweynayaasha wuxuu yaqaanay luqad kastoo lagula hadlo xisbiyada mucaaradka wuxuu yaqaanay luqad kastooo lagula hadlo shacabka iyo cid kastoo colaad kka dhexayso kelmaduu yadhaha dadka ayay isu soo dhaweyn jirtay haddaba maanta inaga jamhuuriyadda somaalilan markaynu nahay waxa mushkilad weyni ka jirtaa ee colaad weyni ka jirtaa gobolkii inagu qaaliga ahaa ee sool maanta oo kale waa maalintii xaaji cabdi xuseen waa maanta waxaan uxusaynaaastaantii nabadda inaynu ka sheekayno maanta waxaanuxusaynaa xaajigu waa doorkii uu ka qaadan jiray kaalinta weyn arintasool oo kale addabamaadaamaxaajigii geeriyooday waxaan oan lahaa hadday madaxweynha tahay hadday gudoomiyaaha xisbiyada mucaaradka <muchos> tahay hadday hacabka taay hadday muaadtadamuaardtadhammann in gamaha isabsanoanukaqayb aadno sidaynabad wart ugadhali la gobolainagu aligaydegyi dadainagu qaaliga gobtaah wsalaamu alykum amatulahi wabarakatu ناشيونال إلكترونيكس وهو هويجا أجابكا إلكترونيكا نشنال إلكترونيكس و دوكا ددوينها و هي فا فا هينديرالا دا شاشه دا كاموغا